maareynta dhibaatooyinka ku dhiyaas goobada dadka keenanan waliba tato eedan adag cadaadiski masuuliyadda iyo tato eedan wiin inta badan dadka ka shaqeeyo arrimo walku qowdowki nafadbaadintana waliba haysata caqabado dhaqaale yar ah isdoo kale shaqooyinka oo ahaano eedan badan sakasto in jiraan caqabado gaasi dadka keenantade hadii dalsho gudaha jooyo ku helan meel iyo ka badan ma amba iyo ku gudban xuduudada dalsho waliba inaano xal la fahanyti helan xuquuqdiyo iyo leh tiramo baahidiyo iyo tasharafdiyo leeyin heerarkan kiyar oo maaraynta xeryaalka waliba seed iyo tilmaamase marka iyo saameynta weldata iyo la rahaw hagida maamulka goobo waliba dadka iyo la dhagamayana sahufan isla xisaabtanna leh waliina sahufan oo xiriir faylala iyo leeyina dhammaan dadka ka lugta leh ee jawaab celintii iyo warku qabadowka tilmaamo muhiimka waliba iyo walantaraayna maamulyaalka goobo xaaladiyo eedan hunta tayada shaqada kow siyaasadaha maamulka goobaha iyo awoodda ururada maaraynta goobo waliba iyo baahanyiin intii iyo lahaadaan waajibaad siyaasado xeelado iyo qorshe howleedyo ka salaysan mabaadi'da bani'aadnimada ilaalinta maaraynta goobo guuldarada si aan ku guuleystaan adeega dadweynaha iyo siyaayaan labo ku qayb qaadowka bulshada iyo matalaada si aan ka noolaadaan nolol sharaf leh dadka degan goobogaasi waliba tala ka weldadaayna go'aamada saameynta kale maamulka waliba la ku aqoonsaday meelo in ka fafayla kartida iyo dadku ku filadaa inta sidoo kale iyo baahidii oo lagu qabada saddex deegaanka goobta qorshaha iyo habka la suubiyo goobo waliba inaa aanu korow isbedelna ka dhigo horumarka waliba saameyn doonta saameyn hun ku weldadaaya ee fayadhowrka iyo sidoo kale ilaalinta dadka ka nool gudo deegaankaasi iyo han sidoo kale oo gargaarka iyona qayb ku qaada afar kormeerka iyo iska dubaridka adeega goobta hay-adaha maaraynta goobta howlwadeenada bini'aadnimada maamulka maxalliga iyo dadweynaha goobta waliba iyo si wada jaraan ku wada shaqeeyaana macluumaadka si hufan isla xisaabtan leh taasi oo landeerow yoolkanka dambeynta ee lamada dhana qoraalka shaashadda shan xilitaanka goobta iyo qorshaha kubiyowka goobo dadka kinantida ay ku noolin waliba ee tahaanoo meelo ku meel deer ee inta badan dadka ka jara xeryaalkaasiin waliba ta goobahanu la hirow ama la ku wareejo hay-ada maamulkala ama maamulka deegaanka iyo adeegyada salloon sii wada dadweynaga meelo si ka nool ee baahidiyo la daboola heerarka ka hooseeya ee maaraynta herada waliba ka salaysan yihiin ammaanaadka aasaasiga ah taasi oo ixtiraama xuquuqda dhammaan dadka kiinantada ama bogtaale ee ibaahidiyo islan daboola waan taasi oo taageerasa sharaftiyo kaamamka dadka kiinantada ama bogtaale ka noolin ma ee meelo shilaydiya oo laka dhagangeliyo heerarka anka yar ee maaraynta xerada soo kale dadka magangelida kuraasidii iyo goobo fara badan oo iyo ka jaraan kumad ee goobo la dejiyey oo rasmigan hayna goobo ku meel deerka ah goobo si wada jarka landegi xarumo daad guraynta ama dadka xaalado degdeg ah qabsadan xarumo hadhowaayowka sidoo kale meelo kaamanka ku baahsan oo qoysaska martida lan-eyi iyo guryaal oo karaysado ah iyo olan fiiriyaan goobta iyo heerarkanka yar ee maaraynta xerooyinkaasi waliba inaalolan ka talagalantiyo galan ku jeysadaan intii si weyn walan ku qabada dadka kiinantada meel ka sii rogan